بسم الله الرحمن الرحيم ورطة ودن بينه نو شرعي بينه لأنه حي حدي قرطة كردسانة مليهن شويس مليهن سيادو عرقتا ايو سيدين نخونسا من نبا ماها والشرعي وهاي دي دلك وقوس الرئيسي وانوغو حدانو نهاي حسبك وكل مياه وحي قرطة ترى هذا وكل قمنا وانا نتاقير سماها دور شوينكا inoo dhici lahaa ee golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka labadaba waxay ka qabsoomi waayeen maaha baarlamaanka iyo guurtida maaha kordhisay hadaanu xisbiyada anaga halkaas isla soo gaadhnay waqtigii aanu qabsan lahayn aan guurtina soo fargelisen baarlamaanka soo fargeliyeen anaga hadaanu nahay xisbiyada gaar ahaan xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa halkaas soo gaarsiiyay maalin aynu commission ka murano iyo maalin aynu hebel ka murano laba sanadood bay naga qaadatay waxa ku simay inay guurtidu kordhiso waqtigaas soo gaadho faakiyumna geli mayso in baarlamaanku geli maayaan waa in loo kordhiyaa hadday waqtigoodii gaadho marka muddadii aanu haysanay hadaanu xisbiyada nahay muranka iyagiiba maantana waa maalintii guurtidaba ahayd waana loo kordhiyay ta kale doorashadii hadaanu xisbigan kulmiyanahay anagu diyaar baanu nahay maantadan laftigeeda waqtigay ku dhacayso doorashadu waxay ku xidhan tahay labada sanadood maaha saddexda xisbi oo heshiiyabay ku xidhan tahay doorashadu siday u dhici lahayd oo la shaqeeyo commissionka doorashaduna waqtigooda qabsoomisa guurtidu waa guurtideennii waa odayaasheennii baritaynta loo tagaaba la odhan karaa waqtigaa oo commissionku sheego waqtiguu ku qabanayo doorashada ayaa waqtigaa lagu salayn karaa waxay naga diidayaan male imakana waxaan odhan lahaa ku soo noqda xaydaabka doorashadii haynoo dhacdo dad badan baa ina sugaya oo doonaya inay doorashadu dhacdo sharci waxaa noqonayaa wixii baarlamaanku ansixiyaa sharci bay noqonayaan guurtidu kordhiskay samaysana sharci bay noqonayaan weli kamaynu gudbin oo ma odhan karo sharci maaha waxaynu leenahay hay-ado aynu u samaysanay inay haddii ay timaado waqtiga kordhiska oo muddada ay doorashadu ku dhici weydo inay kordhisada guurtida xaq u leh baarlamaankuna ansixinta qofka laga murmayo inta aanu baarlamaanka gaadhin baa laga murmi karaa kol hadduu baarlamaanka gaadho madaxweynuhuna kuma soo qabsan karo xisbiyaduna kuma qabsan karaan haddaanu xisbiyada nahay doorashada dib u dhacaysa ee intaasoo waqti dhacday xisbiyada ka mas-uula maanta haddaanu ku heshiinana inay doorashadu inoo dhacdo way dhacaysaa waqtiga aanu anagu saddexdayadu ku heshiinna bay ku dhacaysaa commission hebel waa nin shaqsi weeyaan toddoba qof buu ka mid yahay dad islaama bay nahay qofka dadka marka la dhaariyana inaad aaminto weeye waxaa laala wax kalood ku nisbayn kartaa ma jirto baarlamaankana dee sharci adeer haddaynu odhan weyno waxay soo saaraan waa sharci de markaa waxaynu ku joognaaba ma jirto